كوباد ادي سنة كوباد محمد هذا جمعال كوفي وحا حفيزك هلالية قود اقرام كوكو ايدين يا قضب كهال او بغل افرتني كو حيرك عقاب الصوماليات ولا لا اخي قضب كتدباتني كو او احكا قيب قاد الشدن بي حيرك عقاب الصوماليات ايه قود اشلا عن واجب ايه مسؤوليات حفيز تولد سوا فقصن قضب كا لابي التمنات افرتين لحاج فقرديس كوباد ايه قضب كنتيشنات ايه شرع الانبار التدبات تمن سوانا بحي شن الى باتنك بيش لابي التمنات لابكن سقالية تمن شرعي امارين تمالية دقود sababtoo ah wuxuu si ula kac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xato iyo xoolo dadweyne ah loosasho iyo ku takrifal hanti dawladeed iyo hanti iyo dakhli dawladeed oo uu ilaalinteeda iyo xareynteeda mas'uul ugu ahaa dawladda dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman oo sargaalka idman ka ahaa hantida oo xareynteeda oo mas'uulka ka ahaa oo loosaday waxay gaaraysaa 5 milyan 500 kun 18 dollar dhibic 4.4 centi asiga oo hantida oo xaday uga faa'iideysay naftiisa kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dinbigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taariikhda dinbigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 13 bisha 10 2023 ee lagu soo eediyay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah qodobka 241 oo lala aqriyo 721 iyo qodobada 21aad afartay lixaad faqradiisa koobaad iyo qodobka continuationaad ee sharciiga sharciiga maaraynta maaliyadda guud ee maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uuna gelin eedaas eeda labaad ee eedaysanaha koobaad محمد آل جمعال كوفي وحلقوا إيدينا يا قدوكا لابا بغل سديتان يالابو فخريدي سكوباد يا فخريدي سدحاد اي حركة عقاب الصوماليات سببتو اه وحوسي اولا كاع او كاعي اسلام مركاسنا وديب قرد لغاي واربحين دنبي حتو يحو لددويني اه وحونا لسو وداج واي هي اداها اي خصي سحوكتا فالدنبيتكا خصاب سن موسوقا ايو وحستبا مرينتا كدح سعودي هي ادا سعودال كي جنسيات اي جمهورية فدرالكا صوماليا taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo una soo gudbiyo taas oo ka ahaa agaasimo guud ee hay'adda socdaalka ejensiyada ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kiiskan waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dinbigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dinbigu dhacay waa 8 Maarso 2018 eeda loo soo jeediyay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi eeda labaad ah ee ku xusan qodobka 282 faqriisa koobaad iyo saddexaad ee xeerka caqabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay in uusan gelin faldambiyeedkaas eeda saddexaad ee eedaysan Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxa xafiiska xalaaliyaha guud ku soo eediyay qodobka labaad faqriisa koobaad labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 sababaha 12 bishii 2016 sharciga ka hortag ayaa la dhaqiday maalgelinta iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39-aad fakhriisa koobaad xarfkiisa ba oo asifaalaha dambiga cusleeya ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu u galay dambi hodmid sharci darro ah asiga oo hantiyay haystay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawilay lacag aad uu ku helay sifo sharci darro ah lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday musuq maasuqayna dakhliga dawladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa asiga oo falkaas u sameeyay si uu u qariyo faldambiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dinbigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dinbigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 13 bisha 10 2020 eeda ku xusan qodobka 2aad faqridiisa 2aad iyo 3aad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqridiisa 1aad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku soo eedeeyay eedaysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuu la fal dambiyeedkaas gelin